maalmaha shanaad ee ururka qareenada Soomaaliland ee Soonla ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa kaas oo lagu dooran doono hoggaanka cusub ee ururkaasi yaagi doona shirweynahaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ay ka soo qayb galeen wasiirro xubnaha Saudiya bahda garsoorka iyo cadaalada ururada xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ayaa waxa furay wasiirka wasaaradda cadaalada Soomaaliland Saleeman Warsame Guuleed oo sheegay in wasaaradda cadaaladu wada shaqayn la leedahay ururka qareenada Soomaaliland ee Soonla isla markaasna ay diyaar u yihiin la shaqaynta hoggaanka cusub ee lagu dooran doono shirweynahaasi shanaad wasiirka wasaaradda cadaaladda mudan Saleeban Warsame Guuleed waxa uu ururkaasi u soo jeediyay inay gacan siiyaan hoggaanka cusub ee la dooran doono waxa noqonaysa taan anigu la raacinaya inay shaqada ku dhaqanno bulshadana muxuu ahaa loo adeego la isku xignaado hay'adaha wada shaqaynta la leeyahayna la isku xignaado maxaa yeelay waxa loo adeegayaa qof muwaadina baa loo adeegayaa halka xeerarantii baa taagan halkan garsoorkii baa soo fadhiyaa halkan daryaqaankii iyo looyarkii baa fadhiyaa qofkaasi saddexdaas isu dhex taagan yahay waxaan u mahadnaqayaa jeerkii iyo guddoomiyihii muddada soo shaqaynayay iyo guddigii maanta halkan kubadda ka jeediyey mudaxiladoodana ku dhammaanayo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa waxaynu soo dhaweyn doonaa jeerka guddoomiyaha cusub iyo jeerka cusub iyo guddiga cusub ee la dooran doono ayaynu soo dhaweyn doonaa maxamed xaaji aadan cilmi wasiirka wasaaradda xidhiidka golayaasha iyo arrimaha dastuurka soomaaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururka qareenada iyo bahda garsoorka dalku ay qaranka u hayaan shaqo la mid ah sahal wadanada caafimaadka loona baahan yahay in la horumariyo dib u habeyna lagu sameeyo shuruucda ay ku shaqeeyaan qareenadu ama garyaqaanadu waxay shabahaan dhakhaatiirta doktorada caafimaadka ee mitaraan labaduba intigis gaar bay ummadda dhexdeeda ku leeyihiin waxay hayaan xog aan dadka inta kale heli karin waxay gacanta ku hayaan ilaa madaxweyne qof walba wuxuu dhiibtay wax ammaano aan isagu cid kale u dhiibi karin ammaanada waxaanu u baahannahay in sideeda loo guto gudoomiyeyaasha ururada soonsaf anwar cabdiraxmaan soonyo cabdicasiis maxamed jaamac agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed yuusuf cismaan iyo wakiilka hay-adda UNDP ee somaliland cabdisalaam yuusuf faarax iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka qaranada somaliland ee soonla u soo jeediyey inay sii horumariyaan shaqada ururkaasi inuu qabsoomo xubnaha ururka qaranada jamhuuriyadda somaliland oo membariskiisa halka mujimada ergooyinku ee contribution dhaqaale bixiyeen si shirweyne u qabsoomo sidoo kale waxaa gacan ka geystay oo lacag ku daray $1 soosof oo guddoomiyaha uu halkan u tagay fadhiya guddoomiyaha maxkamadda sare guddiga rusabeynta ururka qareenada oo aamin weyn la joogta oo malaynaya iyaguna waxay ka geysteen gacan contribution ka dabadii ururka masaaka waxaanu soo qabanqaabinay shirki shirku wax soo doonaa muddo 2 isha oo furitaankiisi maanta yahay marka in aan ku tali lahaa dib la isku tashado oo ururada bulshada ama ha noqon qaar professionalism ama ha noqon qaar private sector ama ha noqon qaar maxalli ah dhammaantood ba inay isku tashadaan oo la sameeyay natiijado aynu kaga gudbayno caqabadaha taagan horta in meel isma taageen bal kormista eeda dhakaanada LLB iyo qaadateen ugu horreysay balkumista oo sii wada aniga yab dhowr inoo halka joogaa bisha abdul waxaan qaadannaa ll hadii alla yidhaahdo jaamac etoobiya ku qaadanaynaa sii kormista oo sii kordhiya elbiga abarateen haddaa ku weye waa laba abareeda waa laba runtii oo u baahan in ay gacmaha isqabsadaan oo sida aanwar sheegayana ay maaragtay iska warayaan marka runtii shaqooyinka muhiimka ee ay qaranka u hayaan aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa kulankoodan shanaad ee maanta qabsoomaya in insha allahu tacaala uu gul ku dhammaado guddoomiyihii iyo boordkii hore ee xilka soo hayay waxaan ugu mahadnaqayaa hawshii adkayd ay soo hayeen iyo dadaalkii dheeraa ugu dambeynna xeer ilaaliyaha gobolka maroodi jeex garyaqan mawliid cabdi muuse iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka cali suudi ayaa sheegay in ururka qareenada somaliland ay wada shaqayn dhow la leeyihiin bahda garsoorka islamarkaana ay kaalin ku leeyihiin hannaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka